kulankan oo lagu maamuusay sanad guuridii 10aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ururka aqoonyahanada Soomaaliyeed ee wax ka bartay jaamacadaha Hindiya ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saciid Xuseen Ciid wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda amniga mudane Cabdinaasir Muuse Bahay aqoonyahanada Som India mas'uuliyiinta jaamacadda Jamhuuriya iyo isbitaalka Kalkal oo iyaguna waxbarashadoodu ay ahayd dalka Hindiya Ahmed Sheikh Mukhtar oo ah gudoomiyaha ku xigeenka Som India iyo gudoomiyaha ururka Som India oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeyay taariikhda xiriirka iyo iska warqabka ururka isla markaana ku baaqay in looga faa'iideeyo taaso wanaajinaysa in ururkan uu noqdo isku xiraha danayaasha Soomaaliyeed ha ahaatee ganacsiga nuucyadiisa kala duwan iyo dalka aan ka imaano oo Hindiya taasoo ahayna cilaaqada labada waddan oo aan wanaajino oo aan tusino dowladdeena in ii sheegay aan kaga faa'iidaysan karno in hay wanaagsan la samaysano ayagana in ay arkaan dadkan dhaqankooda wax ka yaqaano oo matalayo dadka Soomaaliyeed oo heerarkeeda kala duwan dowladda ilaa ganacsigooda jira taasna waa qodobka labaad badan waanu sameynay waxyaabi aan iigsanayna markaas ayaa kulli waxa ugu weyneed ilaalinta midnimada ururinta xubnaha isu keenidooda runaantii taasoo guul weyn laga gaaray inaan u sameyno forum ee dadku isku wareystaan forum wax laga barto forum lagala socdo waxyaabaha ka dhacaya adduunka oo dhan runtii aan dhihi karo waa jaamacad ee jaamacado badan ku dhex yaalin jiilka naga dambeeya oo ururkan maamulkiisa qaban doona ayay kulli insha allah fursad weyn u tahay inay haystaan meel ay wax ka bilaabaan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka mudane Saciid Xuseen Ciid oo ka mid ahaa ardaydii ka soo aflaxday waxbarashada jaamacad ku taala dalka Hindiya ayaa hambalyeeyay munaasabadda sanad guurida 10aad isagoona ku dhiirigeliyay aqoonyahanada inay dadkooda uga faa'iideeyaan xirfadooda aqoonta ay ka soo barteen dalka waa wax aad iyo aad loogu farxo horumarka ay sameysay Soomaaliya muddo yar oo ay jirtay iyo xirfadaha iyo kaalinta mugga leh xubnaha ururkan ay kaga jiraan horumarka dalka haday tahay dhinaca waxbarashada caafimaadka iyo sektorada kale oo runtii lasoo bandhigay maanta oo aad iyo aad muhiimka u ah aniga waa markii horeysa aan ogaanayo Kalkaal Ethiopia daraska nala revolutionka hadda horumarka beeraha Ethiopia sameysay Hindiya qayb weyn ka ah oo ku taageertay aqoon iyo maalgashi fara badan oo xagga beeraha aad iyo aad baa mahadsantihiin waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan isbarano dhammaantiin waan soo dhaweynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Hindiya ayaa ka mid ah dalalka ugu horeeya xagga farsamada aqoonta ee teknolojiyadda taasi oo ay dalal badan oo Afrikaan ahi ay si weyn uga faa'iideysteen munaasabadda sanad guurada ayaa si wada jir ah waxaa u maalgeliyay cusbitaalka Kalkaal iyo jaamacadda Jamhuuriya ee Muqdisho kuwaasi oo uu wasiirku guddoonsiiyay abaalmarino ay ku yaboohday Som India Maxamed Nuur Maxamed Abuukar warbaahinta qaranka garoonka Aden Cade magaalada Muqdisho